caawa waxaanu ku bilaabaynaa isbeddelka cimilada ee waxaa soo gabagaboobay shirkii cimilada ee Spain ka socday waxaanay noqdeen kulankii ugu dheeraa ee taariikhda ee halkaas lagu qabo to shir madaxeedka cimilada ee qaramada midoobay ee Madrid ayaa loo bixiyay ayaa hadaba waxaa ka soo qayb galay oo shirkaasi joogay wadamada adduunka oo dhan oo iyagu ku kala aragti duwanaa dhibaatada isbeddelka cimilada sida wax looga qabanayo laakiin wadahadallo dheer kadib waxaa kaliya la isku raacay waxa ay ahayd in wadamada hodanka ahi ay la yimaadaan hindisayaal ballaadhan oo hawada wasakhowgeeda wax lagaga qabanayo sanadka dhammaadkiisa haddaba dad badan ayaa iyagu ka niyad jabay sida wax u dhaceen oo sheegay in dadka deegaanka weli u dhaqdhaqaaqay ay sheegeen inay tahay fashilaad weyn oo waxaana ku canaanteen wadamada iyagu hawada inteeda badan wasakheeya xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ee Guterres ayaa isaga laftigiisa ku raacay dadka deegaanka u dhaqaaqa oo yidhi natiijadaasi waxay ahayd mid aad loogu fashilmay Twitterkiisana waxa uu ku yidhi Guterres isagoo hadlaya aad baan uga niyad jabay buu yidhi natiijada halkaasi ka soo baxday waxay lumiyeen buu yidhi fursad qaaliya oo ay ku tusi lahaayeen adduunka sida ay wax uga qabanayaan oo ay u maalgelinayaan buu yidhi wax ka qabashada isbeddelka cimiladu waa bulshada caalamka ayuu halkaasi isaguna uga jeediyey haddaba wadamada iyagu in badda ku dhex yaalla jasiiradaha ayaa mustaqbalkooda u baqaya wadamadaasina waxaa ka mid ah sidaan halkan ku arkayno khariiradan jasiiradaha la yiraahdo Marshall Islands ee ku yaalla badda Pacific-ga oo iyagu ka baqaya iyadoo biyuhu ay kor u kacayaan waa kuwa waftigooda oo ka hadlay arrimaha shirka waxaan dareemayaa wax intaa ka badan in la sameyn karay waxaan ka fikirayaa sida aan dalkayga ugu noqon lahaa oo nagu sharxi lahaa dhibaatada hanaankan ku hayo dalalka jasiiradaha ah iyo kuwa soo korayaba wadamada qaar hadaba sida Australia Mareykanka iyo Brazil ayaa cadaadis badan saaran yihiin sida ay qaaca gaasta ay u dhimi lahaayeen wariyaha BBC-da arrimaha deegaanka Matt McGart ayaa inoo sharaxaya bal waxa looga jeedo So after 2 weeks markii laba asbuuc wada xajood ah iyo laba habeen iyo laba maalmood oo dheerada ay socdeen ugu dambeyn waxaa la isku raacay halkan Isafgarad markii halkan la yimaanayay wadamo badan ay waxay qabeen walaaca ay muujinayeen saynisyahannada oo sheegaya in baahi loo qabo wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo xaddiga ay muujiyeen wadamada ku jira heshiiska 2015 iyo Paris diirimaadka adduunka ayaa qarnigan kor u kici kara 3 digrii hase yeeshee saynisyahannada waxay leeyihiin wax kasta oo ka badan 1-5 digrii waxay qatar ku yihiin adduunka sidaas darteed laba toddobaad oo halkan ay ka socdeen wadaxaajood midooda yurub iyo dalal badan oo jasiirada waxay riixayeen doonis weyn kuwa kale oo ay ka mid yihiin maraykanka australia hindiya iyo shiinuhuna dib ayay u guranayeen waxay si weyn u diidanayeen inay sameeyaan taasi dhab ahaan isafgarad wuu yimid kaasi oo la arki doono in dhammaan dalalka oo dhan ay isku dayayaan wax ka qabashada wasakaynta hawada sanadka soo socda balse wadamada hodanka waxaa looga baahan yahay inay muujiyaan waxay sameynayaan sanadka soo socda ee 2020-ka waan gartay haddaba afrika waxay u eegtahay iyadoo ama ay tahay meel qashin qubkeedu aanu badnayn sida qaarada kale laakiin imika dhaqso ayay u warshadoobaysaa afrika una magaaloobaysaa sidaba haddaba afrika isugu miisaami karaysa kobaca dhaqaalaha iyo kahortaga wasakhowga hawada warbixin ayaanu idinka haynaa madrid ismaan cabdi xasan ayaa inoo haya qaarada oo dhan waxa ay wajahaysaa inay kala doorasho samayso sideebay afrika ku horumaraysaa warshado ku yeelanaysa kuna kobcaysa iyadoon ka gorgortamin dadaalka dunida ee wax looga qabanayo hawada sii kululaanaysa waa dooda ugu weyn ay qabeen dalalka afrika ee ka qayb galay shirkan isbeddelka cimilada hal mid ayaa la hubaa afrika mas-uul kama ahan hawada sii kululaanaysa balse kala doorashada sannadaha soo socda gaar ahaan dhanka beeraha iyo tamarta ayaa saameyn weyn ku yeelanaya dhibaatada cimilada dunidu ma ahan inay weydiistaan afrika inay wax ka harto dunidu waa inay caawiyaan afrika sidii ay wax uga qaban lahayd isbeddelka cimilada saamaynta isbeddelka cimilada oo inta badan aysan afrika mas-uul ka ahayn way dareemeen dhibaatada balse waxaan aragnaa in dalalka afrika ay si mas-uuliyad leh u dardargelinayeen waxaan aragnaa habab farsamooyin ah oo dalalka ay u hirgelinayaan tallaabooyinkooda hal abuur ayaa loo baahnaa laga soo bilaabo 2015-kii markii dal kasta ee saxeexay heshiiskii Paris ay ahayd inay u gudbiyaan qaramada midoobay ballanqaadkooda guud ee ay kaga qayb qaadanayaan dadaalka adduunka go'aanka inta dal kasta uu ku biirinayo ayaa ah in la kordhiyo sanadka dambe taasna culays ayaa looga arkaa qaaradda sababtoo ah 30 sano ee soo socda waxaa la filayaa kala bar kobaca dunida inay noqdaan dalalka afrika balse arrintaasi waxaa caqabad ku ah wasakhowga hawada sida magaalooyinka Dakar, Qaahira ama Lagos halkaasi oo dhowaan la filayo in hawadoodu aan lagu neefsan karin
kuwani waa magaalooyinka sida xawliga ah u koraya. Marka halkaas ayaan uga baahannahay inaan maalgelino kaabayaasha ku habboon haddii ay ahaan lahaayeen gaadiidka, guryaha ama meelaha guud. Wax badan ayay qaaraddu leedahay, kaalin fiicanna way qaadanayaan. Sidaa daraaddeed, dhinaca horumarka ayaa ah arrinta taagan, waxayna sii ballaarinaysaa qorshooyinka. Markaad eegto xagga isbeddelka cimilada, ma aha in laga eego dhanka xun. Waxaa jirta in laga eego inay iyadana fursaday ka soo bixi karto oo la eego waxyaabaha cusub ee la samayn karayo, oo xagga in xitaa magaalooyinka kale laga dhisi karayo waxyaaba cusub. Dalkan Koonfur Afrika kale waxa uu ku tiirsan yahay dhuxul dhagaxda laga dhaliyo tamarta. Waxaa kaloon ognahay in waddamadii loo dhoofinayay dhuxul dhagaxdaasi haddii ay ka baxaan in iyaduna ay dhibaato noqon doonto, bal halka loo dhoofinayo dhuxul dhagaxdii. Wax kasta oo ka soo baxay shirkan, Afrika waxay maanta taagan tahay halka lagu kulmo. Arrinta taagan waa in kobaca loo fiiriyaa mid deegaanka u fiican. Waa howl horay aad u adkayd, ilaa iyo haddana cidna adduunka ma samayn. Cusmaan Cabdi Xasan, BBC News, Madrid.